waxaan nasiib darrada 12 mayl oo ka mid ah badi Soomaaliya baa Kenya loo jaray soo dhicisay ee meesha geysay waxba garan maysaan wixii nala ma qabsan kartaane waa foos iyo xajaadan waa gabadh halkan ka soo jeeda soo badi umada Soomaaliyeed wili barba maqan tii waxa way haday wax maqan yihiin guushi waxba dhima maalinnimadii shalay toole maxkamadda cadaaladda adduunku waxay go'aan ka madambeysay ka soo saartay murambiyeedka u dhexeeyay dowladaha Kenya iyo soo kala tala Soomaaliya haddaba shacabku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen go'aanka ay ka soo saartay murambiyeedka u dhexeeyay dowladaha Kenya iyo soo kala tala Soomaaliya waxaana in badan bay soo jiitamaysay maadaama in badan soo jiitamaysayna qof waliba farta wadnaha ku hayay maantase wala wada faraxsan yahay Soomaaliya meel kastay joogto shanta Soomaaliyeed haddii matalan sidaa aan la yeeli lahayna kulley shanta Soomaaliyeed iyo Kenya bay noqon lahayd Kenya inaan waynu noqonaa way iska damacay badan tahay go'aankaas shalayta soo baxay go'aan runtii ummadu ay u arkaysay guul laakiin anigu aragtida guul uma arkayo waayo badii ummadda Soomaaliyeed wali barba maqan marka inta barkaas uu maqan yahay runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ka murugooto mooyaane inay u dabaaldegto runtii fikirka ma qabo marka waxaan leeyahay inta maqan hala doono marka dhulka la soo wada helo ANDF la soo xoreeyo marka Soomaaliya dabaaldegto bedeedana runtii waa waxay markii hore xaq u lahayd Kenyana runtii way iska indhitirisay oo indhaadig bi runtii la soo taagneyd marka anaga ka shacab Soomaaliland ahaan qadiyadeedu ha kala duwanaato de maanta laba wadan maanta aan kala ahaane laakiin runtii haddana shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan runtii waan soo dhaweynaa Kenya waxa loo xukumay waxa weeye waa marin waa marinka waayo haddii loo xukumina Soomaaliya waxa isku xulmilaa badda Soomaaliya iyo Tanzania marka Kenya waxay noqon lahayd wadan bad leh bila marinna ah marka inay sidaa u fahmaan horta umadu weeye waana ku guuleystay 129 waxa ku guuleystay Soomaaliya badda iyagaana hore u lahaa mid baan doonayaa inaan halka kaga darsado waxa weeye walaweynta iyo nimanka meesha joogtay meesha joogay isku haysta qofka wax u soo dhiciya ama siiya waxay isku tuurtuurayay Xasan Sheekh iyo Farmaajo war inantaydii soo dhicisay ee meesha geysay waxba garan maysaan wixii nala ma qabsan kartaane waa foos iyo xajaadan waa gabadh halkan ka soo jeeda Soomaaliland dara wixii nama qabsan kartaan iyadaa qabatay iyadaa idii qabatay ka hoggaaminayna mahdina wuxuu ahaa nin buu ahaa halka kan waa inaan ku hambalyeynaa inaan la ku markii hore hiil baan ugu galay waanu soo dhicinay waxaanu diidaynaa waayo waxa naga dhaxeeya isir iyo ummadnimo iyo laba dowladood baan kalaanay laakiin marka lagu cawaandiyoona waa ka qabanayna waa dhul Soomaaliyeed oo cadow uu dhacayay waxaana loo baahan yahay qof kasto damiir Soomaalinimo ku jiro waayo Soomaalidu ha kala ahaato siyaasiyan dalal ha kala ahaato laakiin wax kasta oo Soomaali ka dhaxaya ama dhul kasto Soomaali ah hadii la dhaco in loo wada gurmado geelaba loo wada gurman jiray marka la qaado guul badhiman ba la oran karaa ama guul aan dhamaystiray sababtoy tahay waxa badan damacyo waa weesheysi waa Kenya waa dalkii shalayto haddii beed maayo la ogeyn itaalkiisa awooddiisa wuxuu ahaa maanta isugu ka faa'iideysanaya dowlad la'aanta Soomaaliya uu badi Soomaaliya damacyo shidaal ka qoto maxkamaddu way xukuntay in badda Soomaali leedahay laakiin waxaa nasiib darrada 12 mayl oo ka mid ah badda Soomaaliya baa Kenya loo jaray oo baad loo siiyay taana waxay noqonaysaa guul daray noqonaysaa haddii la awoodayaan wax loo lahayaan la saxeex waxay sayla tahay in saxeex hore loo qaaday wixii laga yeelay Soomaali bay u taal waxaan sadal haye maxamed cali beyle telefishinka madaxa banaane star gudaha magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland